Islii marka Soomaalida dhexdeeda la joogo waa xaafadda ugu magaca dheer ee ka tirsan magaala madaxda Kenya ee Nairobi. Islii waxay kulansatay daaro dhaadheer oo la degan yahay maqaayado, hoteelo, moolal, dukaamo ganacsi oo kala kaan ah. Xawaalado kumanaan ganacsiyo jumlo iyo tafaariiq leh iyo warato jidka dhinacyadiisa ganacsi ku haysata. Waa suuq dhammaystiran oo xaafad ku dhex yaala ama waa xaafad suuq ku dhex taala. Waa meesha ay ku nool yihiin ama ku ganacsadaan Soomaalida ugu tirada badan ee Nairobi ku dhaqan. Si kale kuma garatide qofkii kugu dhacaba waa Soomaali. Waana sababta malaha ay dad badani ugu naanaysaan Muqdisho yaray. inkasta oo marka aad suuqa kor ka jadaaliso laga yaabo inay ku muuqdaan isku xiyaac, saxmad iyo nidaam la'aan, haddana dhaqaale ahaan maalgashiga Soomaalida ee suuqan waa malaayiin dollar oo xataa dakhliga guud ee Nairobi qiyaastii 3 meelood hal meel oo ah 30% waa canshuurta Islii ka soo xaroota, sida uu wargeyska Daily Nation qoray May 2024. Islii sanadkii hore ee 2023 laga furay moolka lagu magacaabo BBS oo ah mool xoogga maalgashigiisa ay Soomaali leedahay. Waa mool aad u weyn oo la heer ah kuwa kale ee Nairobi. Sida la garan karana maadaama oo uu Islii ku dhex yaalo, macaamiishiisa ugu badani waa Soomaali. Waa dhif iyo naadir in aad moolka ku arki weyso wajiyo aad garanayso ama dad aad bartaqaano. BBS Mall waa meesha ay ku shaahaan, ku kulmaan, kuna fadhi ku diriraan Soomaalida qurbaha ka timid, qolqol joogta Nairobi waxbarasho, shaqo, dhoof, nasasho ama dana kale u joogta, iyo Soomaalida kale ee Kenya degan.